sarif ka sayladaha ganacsi ee suuqyada magaalada Muqdisho oo maalmahan sal fadhiya lehen ayaa waxa sar u kac ku yimid qiimaha shilinka Soomaaliga halka uu hoos u dhacay dollarka. Hoos u dhacan laga dareemayo dollarka ayaa waxa uu siyaabo kala duwan u saameeyay ganacsatada danta yar iyo kuwa waaweyn intuba, kuwaas oo iibkooda la jaanqaadayay dollarka oo shilin Soomaali lagu sarifto. Sicir bararkan dollarka ku yimid ayaa waxa aad looga dareemayay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Magaaladan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha salka u ah ganacsiga dalka. Cadar Diiriye Khayre oo ka mid ah sarifleyda suuqyada magaalada Muqdisho ayaa Star TV u sheegtay qiimaha saxda ah ee lagu kala sarifto dollarka. Waagi hore waxay mari jireen 24 ma ku soo qaadi jirnay 23 oo ku bixin jiray. Haddeesa wuxuu marayaa maanta waxaan ku soo qaaday 2 milyan. Haddana waxaan ku bixinaynaa 16.17 meelaha. Halka dollar meel maraya? Halka dollar 17 maraya. Oo hadda bixina. Marka wax saameyna idin ku yeesh ma jiraa? Aad oo weyn. Maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah alaabtii dadka waxbay u tari jirtay alaabtii oo qaaliya iyo dollarkii oo dhacay. Ganacsatada qaar ayaa u sababeynaya sare u kaca qiimaha lacagta shilinka Soomaaliga in ay sababi karto isbeddel dhaqaale oo dalka uu ku tallaabsado. Xasan Xaaji waxa uu xarun ganacsi ku leeyahay wadada Maka Al-Mukarrama, caqabadaha haysta ganacsigooda ayuu ka hadlayaa. Ganacsiga waa sii hore, laakiinse dollarka raqiis noqday, lacagtiina Soomaaliya qaali noqday. Micnaha wixii camal tiishka camalkaa laga jirno dollar nusdoor lagama qaada hadda. Nusdoorna waa tuuraysaa 3,000 ku daraa ama 4,000 ku daraysaa. Sax. Badarkii sidoodi waay, laakiin raashiga 32 dollar la gadaa kiishki oo sokorta camal 32 dollar hadda ma qaadeen. Awil Maxamed Saalax oo shahaadadiisa koowaad ee jaamacadda ku diyaariyay maamulka lacagta waxa uu Star TV u sheegay dhibka meesha uu ka jiro iyo waxa uu xal ku yahay. Uga jira wadanku waxaan shaqeyn bangigii dhexe. Waan shaqeyn bangigu isaga lacagta kaantaroola, lacagta rate-keeda iyo saldaynta lacagta ku timi isaga kaantaroola. Hadii bangigu uu shaqeyn lahaado meteran isbeddelkan cusub iyo bangiga uu shaqeyn lahaa laga shaqeysiiyo, waxay sababi lahayd in bangigu haddii awood yeesho in lacagtan saalteenaysa uu isagu maamulo. Waxaa hadda lacagta maamula ee ganacsatadaasina dee iyagu cilmina uma leh, umdanahoodi maslaxadoodan bay ka eegtaan. Taasaana keentay in uu saalteeyo oo iyagu demasay doonaan ay ka yeelaan. Xalku wuxuu ku jiraa in bangigii uu shaqeeyo, lacagtiina reedkeedii iyo lacagti adkeedna dawladdu ay gacanta ku dhigto maamusho. Muddo kadib waa markii ugu horreysay oo hoos u dhac rasmi ah laga dareemo qiimaha la kala siisto sicirka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Xasan Mustafa Isxaaq Xasantoob, Star TV, Muqdisho.